wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka Puntland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaraddiisa ayaa daafuray qorshaha isku tashiga ee lagu dayactirayo garoonka kubadda cagta ee Bobo Stadium Qardho, kaas oo burbur ka soo gaaray roobabkii daadadka watay ee dhowaan ka da'ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Karkaar, Guuleed Cabdirsaaq iyo Cismaan Geelo oo ka mid ah gudida dhismaha garoonka cusub ee Qardho ayaa wasiirka uga warbixiyay qorshaha hadda ay ku dayactirayaan garoonka iyo halka uu marayo. Saatul wasiisada dheerkaysay roobkii sanadka waxyeelay magaalada Qardho, wuxuu intaad indhaha ku aragtay buu waxyeelo noo geystay. Hakad baana galay, waxaana galay intay ahayd inaanu intii aad nagula ballanteen dowladdu nagula ballantay inaan tabaruc iyo taag baanu geysano. Waxaan hadda aan rajaynaynaa inaanu intaa roobku waxyeelay aanu annagu tabartayada iyo maskaxdayada aan ku dhisno si ayan nooga kala lumin himilooyinkii iyo taasaalihii aan nasiiseen oo ahayd dhallinyarada in kor loo soo qaado. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa garoobka sidaad iyo boobe sidaad arkaysid. Hadda waxaanu wadnaa dhagaxyaad soo aragtay, ciiddii baa ku xigta. Waxaa ku xigta inaanu shafil qaadno, aanu wasaqda ka gurro. Sidoo guddiga ee uqareemida garoonka iyo annagoo hoosha wada kaashanayna iyo shacabkeenna gobolka Karkaar, waxaan u kacnay dayactirka garoonka. Wasaaraddana waan uu wasiirka hogaaminayo aad iyo aad waxay nagala qayb qaadatay oo wasiirka lugihiisa ku yimi saakan oo shaqadii ku jirno dayactirka garoonka. Wasiirku dhowr jeer ayuu meeshan nagu soo noqnoqday, nagaga xog ogaashay sidaan u shaqeynayna iyo kormeeridda dowladdan. Inkastoo ay tahay qof walba wuxuu qabanayo ama loo idmaday in la ogaado shaqadiisa, wasiir roobkii da'ayay baa xoogaa daadka sidoo awalba u sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga u qareemida garoomada labada garoonbo dayactirkii gacanta ku hayna. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa u mahadceliyey guddida gacanta ku haysa dayactirka garoonka, waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin ka wasaaradahan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga, gudoomiyaha gaar ahaan ciyaaraha dhalinyarada ee ciyaaraha sida Kibonge iyo xubnaha kale guddiga, gudoomiye ku-xigeenka guddiga. Shaqadii baa socota halkan, dhagaxii iyo ciiddii iyo shaqadii baa socota oo saaka la rogayaa. Insha allah annaguna haddaan nahay dowladda, wasaaradda shaqada ee shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha oo dowladda wakiil uga loo igmaday inay ka shaqeeyaan horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada, inaanu qaybteeda ka qaadan doono insha allah. Si dhaqsa ayaan uga soo jawaabaynaa haddaa la ka dhigo, waanu kusoo noqonaynaa ilaa meelaha dunsan ee garoonkan insha allah aanu dib uga taagayno. Goobo kala duwan ayuu garoonku burbur ka soo gaaray kadib roobabkii daadadka watay ee Qardho ka da'ay, waxaana xilligan socda dayactir lagu sameynayo garoonka magaaladaasi. Cabdiqani Boos, SBC.